السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأولا شنهي بالكعصوني له كسر هذا channel كيجا مرة والبه قلبي فران ما أنت حاجة حنوض فردنا إن كوذا حاجون إن برنامج كي أها قربها يوضن كيبا وناسن يسقطوا وكون عسيه هاي habeenkii hore waxaan soo qabanay dad badan oo walaalaheena waxay dhiibteen fikradooda caawan waxaan soo qabanaa maanta qof walba saacada ay u tahay isla barnaamijkii baartuugiisi rooyno eegaynaa qof walba waxaynu kala kulanno asbita qof walba wuxuu leeyahay opinion gaar iyo qof walba leeyahay waynu eegaynaa qof walba waxa uu yiraahdo haddii aad ku cusubtahay channelkayga highlight like garayso share garayso comment insha Allah hoos ay soo qortaan subscribe kara pom akasta aad baan ugu mahadsantahay mar walba daawashada channelkayga haddana waxaan soo qabanaa qofkii koobaad waanu eegaynaa qof walba waxaynu kala kulanno السلام عليكم يا الله عليكم السلام اوكي هذا فيديو ستاسad ugu jirtaa su'aasha aan ku weydiinayaba waxa ay tahay qurbaha iyo dalkii midkeeba wanaagsan iyo sababta uu ku wanaagsan inaad ii sheegto aniga dalka wanaagsan baa hay sababtana runtii ciidaadu way wax ku dhaaway jabowtahay hay hadda marka la eego ciidaada oo xorriyad ku haysato oo isku dhex nooshahay sax oo qof waxaan lagu maamuusayo oo lagu sharfayo oo dadkiisa ku jecel yahay ku tahay adduunka ugu fiican waan gartay hadan marka la eegana ciideena hooyo xagga kaabaha dhaqaalaha marka la eego qurbaha tageer baxbaxdan hay oo waxaad arkaysaa dhibaato qurbaha tago show habad oo dhalisaabo meel kale wax looga soo dalbaa saaqada kale looga soo qeybay goobta gaalada ay yaayeen aftiraafas hay laakiin ciidaadu way waan ilaahay irsuqu ma yashaa oo qadar xisaabo ilaahay wuxuu ku kulmiyo badalasa hay marka adigu ma waxaad raacsan tahay inaga walaalaheena kale ee la maxaan ku raadayay dalkiiba wanaagsan mise waxaad raacsan tahay walaalaheena la maxaan ku raadayay qurbihiiba wanaagsan walaalaheena la dalka wanaagsan ma raacsanahay kuwa dalka wanaagsan marka ma nooga sheegi kartaa dhowr waxyaalood uu dalku kaga wanaagsan yahay qurbaha runtii wuxuu kaga wanaagsan yahay kow meel aad dadkaagii diintaadii dhaqankaagii aad ku haysato sax oo xorriyad halaala ku haysato adduunka wax ka fiican ma jirto ma ogtahay hay bal xakaan kaa dhex gala ayaana wey qurbaha ma waxaa la yidhi wax xorriyada laguma haysto qurbaha horta meel aad la dhahay meeshaadii ma aha haddii la tarkiyeega aan xorriyad colaadeed aynan jirin haddana waxaa jirin xorriyad maamuus oo sharaf oo aragtee cid iyo karaamadii aad ku nooleen aad ka dhexerin marka ayana waxaad leedahay dadka qurbaha ku nooli maamuus fiican kama helaan wadamada qurbaha sababtaa magacooga lama garanayo muuqooga haddii la doono lama garanayo masaasa leedahay adigu meeshan marka horta uu yahay waddankiiyo jinsi ahaan ka soo jeeday una ahayn waxaad ku tahay qof qariib aad ku tahay moogtahay hay meeshaad qariib ku tahayna in alla kudii hamigeedu ama hubkaagu haddii aad nabday ka qabato ay noqoto haddii aanad xorriyad iyo maxaadaane awood qaybsi aanad ku lahayn halkaasaa kaa xidhayso freedom gaadhiye so waxaad leedahay dadkiina qurbaha joogo inagu wax freedom ma haysatiin anagu dalkii baan ilaahay wuxuuna siiya ku cunaayo halkaygaasaan ku macaysanahay ballaaran baan leenahay dadka qurba joogtaa waxaynu aad iyo aad ugu guurinayaa inay dalka hoos soo eegaan oo tan maanta ay joogaan male waa kasoo gariisaysay layaana waxaan kaa yara dhex gale haddii aan dalkii joogo oonan waxba ku haysan oo maxaan idhahdaa waxaa jira boqolaal maxaan ku dhahaa dadkeeniya oo dhibaataysan oo maalin walba yaacaya maalin walba tahriibaya kolley dee dhibaatada haysataana waa wax jirta ma fahantay marka haddii aanan waxbaba ku haysan wadankii oon idhaahdo maxaan ku dhaha meeshan dee waxbaba kuma hayside ka cararo qurbihii aad oon halkaasina nolol ku helaan waxaan islaahay dee xaggeed nolol ku heshon baa fiican horta waxaa jirtaa iwoy marka Soomaali la eego Soomaali shaqooyin hoose adoo iskala sharaf badan tahay bay jirto gaajiis ku dhigto moogtahay hay dalkiina dee hadduu shaqo weyn oo dabiici iyo faahfaalaan lahayna sax inuu ka daf hay dadka taariikhka kale marka la eego daani mashruuc baa iga soo maray hay oo heer waxa gaadhay qofka Soomaali raadiyo Soomaali wax sheegto oo Soomaali ku hadla way joogiyada agteeda hay
marka waxaad leedahay wadan shisheeye ku dooni ma noqdee Ethiopia jaarkeena waxa noqotay naf malaad leedahay wadan shisheeye okay asxaabteena qaar kamidi waxay leeyihiin ayaano annagoo joogna wadankayagii oo maxaan kula jaamacada soo dhamaynay haddana shaqo ma helno oo maxaan kula shaqadii iyo maxaan kula waxbarashada soo barnay waxa la nagu siiyaa inay hebel marka waar marka waxay yiraahdaan annagoo wax soo baranayba ma helno shaqo oo waanu ku dhibaataysanaa wadankii annagoo jaamacada iyo maxaan kula college soo dhamaynay qurbaha haday joogaana kalarkay dooniba ha u eekaadaan mar haday waxbarashadooda dhameeyaan shaqadooda way helaan marka sidee buu uga wanaagsan dalka ama qurba uga wanaagsan hay mid waxaadaan wadannimo iyo jinsiyad iyo halka ka soo jeediciyo sharaftaad ka leedahay weeyaan waan gartay midna waa tabasho shakhsi ahaaneed oo qofku tabanayo nafsiyiintiisa waan gartay qofku tabanayo marka loo eego wadankiisa uu ka tabanayo wadanka uu nool yahay Soomaaliya oo kale abihay sida inuu aanu ku noolahay marka qaabo dhaqaale la eego male marka la eego maxaadaan horumar guud male صح laakiin si waa qof waliba uu daruurigiisa iyo xaqo wax ka siiyo marka xaq dhaqaalaha la eego marka adigu imika ayaana u dishay kada walaal kugu dheereeyay waxa leedahay qurbihiiba dalkiiba qurbaha ka wanaagsan adigu qaybtaas aad raacsan tahay anagu qaybtaas aad raacsan tahay dalka qurbaha ma leedahay صح in kasto dalkeenu iyo wax ka fiican ay jirnay bal waxa dalka uu iyo waaron waka توايا يالو أنا أصحاب تبقى بان كو سلامنا أيهون هاي هاي دلكين وحدة من لوان أوكي واي وكا قاعدين يا إمي كانوا حسوق قبلنا قفكي لبعض وأنا ولكن إبراهيم السلام عليكم هنا عليكم السلام ورحمة إبراهيم إن برنامجكم هون ستة صاد وجرتا سؤال ما أنت ندحت على أنا وحي لا هاي قربها إيوم حنقول عدل كيمة كبا ونكسن بلا دو رأي كديبو رمانتي قربها واحد شوقة مدرسة سنة صح مركز أنا ونوح نورلها نيا وضكي صوبت عن ku doortay wadankiina waxay tahay kulay wadankii meel lagu doorsan karaa horta ma jirto hay wadankii mataqaana oo meesha ku dhalanay ku soo barbaarnay mataqaana ka soo jeedo yani mataqaana waalidkii ku dhashanada isiraan xaga ka soo jeedno laakiin qurbaha xaga kaliya ama waxaad ku baranaysaa cilmi ama wad ka shaqeysanaysaa marka waxaad isugu dhidhatisaaba jiri bade hay marka waqtigaad ku nooshahay waa waqti laakiin adiga waqti ma noqonaysid qof wadanka aad joogtid noqonaya haddii wax kasta aad samaysid ma noqon kartid dhalasho ahaan asxaabteena qaar ka mida waxay soo dirayaan message ay leeyihiin hiboy asxaabtii hore ee soo qabatay waxay idhaahdeen waxa wanaagsan wadankii iyagoo qaarkood ay qurbaha joogaan bay hadan leey wadankii baa wanaagsan sababta ay u leeyihiin bay idhaahdeen maxaan ku raadayay waxay moodayaan inaan ku ciriiriyeenno asaaqadii ilaahay ugu talagalay haddaan anagu qurbihii wada tagno waxay qaarkood waxay ka dhawaajiyeen inaan maxaan ku raadayay markaan qurbaha nimaadno aynu dhisano guriyo waaweyn oo qurqurux badan iyo maxaan ku raadayay kambaniyo fiican aan samaysano haddana mar ali markii iyagu su'aalna weydiiyaan adaan wadankii qurbihii maxay wanaagsan inagu waxaan ugu jawaabnaa waxa wanaagsan maxaan ku raadayay wadankii marka inaga qurbihii ku nool bay leeyihiin sidee baad haddana u tiraadaan wadankii baa wanaagsan way saxsayn horta aan waxaan ku raacsanahay dadka wadankeeni jooga baan arrinka ku raacsanahay 100% sax waayo markay shaqo noqotiyo waxa wadanka qurbaha aynu nimid waxa weey in shaqaysano ama cilmi aan ka barano marka ku shaqatay waan gartay marka dadka wadankeeni jooga kaliya wax ka qarsoon kaliya tacabka in u marno waxaan soo dhisano bay arkaan laakiin tacabka in u marno inay aad u adag tahay ma karato xitaa lagu cunsuriyin karo adigoo mataqaana shaqaysanaya lagu oran karo wax yoo madow wax sidan u eeg midabka wax laga sheegi karo waa dhici kartaa laakiin si inaan guriyo dhisano iyo waxyaabaha inaan hore u qabsano dee waa wax runa oo ay shaqadiiba xaggan fudud saad ku helaysid ama dee lacag badan baad shaqaysan kartaa iyo qeyr laxaad haddaad dee wax baratid ama shaqo fiican qofta daal badan haddaad tahay aad iyo aad wayna saxsiin waxaan odhan lahaa shaqa markay noqoto
qurbaha wanaagsan waayo qurbada oo wadamada horumaray laakiin markay noqoto nolol iyo mataqaana iyo nafba markay noqoto waxa weeyaan waa wadankii marka waxaynu leenahay qurbaha iyo wadankii ma kala maarmaan qaarkoodna waxay haystaan qaybtii maxaan ku rahaa dhaqaalihii dalkiina waxay haystaan qaybtii nafku noolaashihii mid baan kula dardaarmaya dadka wadankeeni jooga u sheegaya runtaan u sheegaya moogta sax qofkii u taakaya wadankeena ad ogtahay siduu yahay qofkii qurbaha iman karaya ha imaado laakiin qayb wax riski ayuuna naftiisa gelin صح waxaad leedahay tahriibkan iyo dhibaatooyinka faraha badan ay ku jirtaan iska daalay wada kala soo mari kartaa haday jirto imaada marka qofku qurbaha iman karaya ha u imaado laakiin tahriibkii waxyaabaha nafta riskiga la gelin laga joojiyo intaas waa xaraam hadaba Ibraahim labadeena xaqqa iskaga mid baan nahayo anigu waxaan oran lahaa qof wowna maxaan ku leeyahay naftaada riska soo gelino ha soo tahriibin oo maamo ay ha ka oohinine laakiin haday jirto wada kala soo mari kartaa inaad qurbaha timaado imow aniga hibe ee kula hadlaya maanta aniga qurbaha jooga hadii la dhihi lahaa wadankii ma ku laabanaysa walaal ana waxba iga horeey kuma laabteen ma fahamtay laakiin maanta xagan ahaan waxbarasho waad ka helaysaa maxaan ku shaqo waad ka helaysaa nabad way jirtaa dhinac walba way ka dhisayeen ma garta oo waa dad iyagu ugu soo shaqaystay wadakoogi ma fahamtay imika dalqabyada ay haysa ma qiyaasi karo wallahi habeen waxa ku soo toosaa goormad wadankaaga ku noqon doonta waxaan ugu nacabahay inuu ilaahay waxaan ilaahay ka baryay inuu ilaahay ku dilo qurbaha ma taqaaniga amiin dhamaanteedba nool waxa rabaa inuu wadankaaga ku laabto dib u laabto sax de kulli markaa waxa weeye muhiimadu qofka ibn aadanka waa inuu de wax barto u shaqaysto sax markaan waxaas iyo dacaruur samaysto qofka dhalinyarta markaa dhalinyartan rajo la'aan baa haysa wadankii joogta waxaysaa u leeyihiin waa la qabaa shalay baa tiimide dafira maaha waxaa yahay anigaba imide qurbaha masla wada qabnaa hadda waalidka cadibina qaabka ugu fudud qurbaha u iman kartaan waalididiina la tashada waxa ugu wanaagsan waa waalidkiina dib ugu noqotaan waalidkaaga wuxuu kugula taliyayaal baan oran lahaa anigu moogta waa sax waa ray fiican adigii anigu isku ray baynu lahay anigu taasi baan taageersanahay walaal waan gartay oo si wanaagsan aad baad ugu maasan tahay inta barnaamijkayga la qayb qaadato qofka joogtan mid baan leeyahay dhalinyarta soo kicinaysa ay saacadu waxa ku shaqeeyna $1 ka daayo wallahi baad naga daayade waarno beentaasi bay ku wada dhuraan intaas baan ku shaqeynaa iyagoo waxba ku shaqeynin laakiin waxaynu leenahay haddii jirto wadooyin kala soo mari kartaan walaalo soo mara haddii jirina naftiina hadilina una aad baad ugu maasan tahay mataqaana inta joogtaan xitaa waqtiga halminina qurbaha waa inana saari ka faa'iideysteen dad wadkii joogtaan waa sax joogtaan waana wax soo saar yeelataan ama dadka wax u qabataan noqdo waa sax si mataqaana hadday suuqa wax ku iibi ama abaad u shaqeeyo meherada kala shaqeeyo waa dimansa qurbaha hadafkaaga adigu mataqaana shaqadaadii wata iyo hadafkaaga kala gaari kartaa waa sax marka aad baan ku salaamayaa aad baan ku wada salaam insha Allah wana Ibraahim aad baad ma santahay inta digala qayb qaadatay hoona aad yahay kulayda wuu si dheeraado aad baan idin farxad geliseen aad baan idin salaamay inaguna dhamaantood waxa tustaan jacayl fara badan iyo maxaan ku raadayay tixgelin fara badan anaguna sidoo kale aad baan idin mahadsantahay channelkayga social media xaqana insha Allah ku soo qori doona aad baan idin mahadsantiin waqtigiina qaaliga يا ديكو محيدين ما تهدينا لهذا أرض هلك حبوب كويبية وحين ولنا هاي أن هبلاي نعرف سي هبل باي نعرف وانخد عينا ما فهمتي ما تهدينا لهذا أنا حق مركين يشوفنا هدينا لهذا أرض محن كره هذا مير صار مصحة وين ويا عينا ما فهمتي مركا وحي كده جنت هاي إن وحين نسكتش عنا نحمل هاي إنه مدة كلو شقين إنه متش عني لك حمل هندلك إنك حملنا كرنا. أنت مثلاً إيش شفتي وحويان كستم مدنات رجي لهاي مدنات السير رجي نبى مدنات لحاجة حلقة قالوا الحيوان كمدنات كوبات سينيا أيوة بس كسينيا ضمن الرجل وقيت أفراد قليا. صح.